سند ولبا سيدة بيشا مارس ايا دوني دي لغا حسا مارينتا هوينكا عالمكا مغالادة بوساسو ايا لغو قبتي مناسبات لغو ماموسي مارينتا نوحانا سوق من قابسي هيا دا كير انترناشنال يدونا اي كسو قيب غلين مسولين كسوحتي وزارد هوينكي هرمارينتا قويس كدولة دا بنتولان هوينكا كليمي حافظا اي كوبانتا هاي مغالادة بوساسو دا من يراي دا دوينة كلي halku diga sanad kan xuska maalinta haweenka ayaa saldhig looga dhigay joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka goobta ay munaasabadu ay ka socotay ayaa lagu soo bandhigay ruwaayada ee suugaan ka hadlaysa kaalinta haweenka ay kaga jiraan bulshada ee gabdhaha ay jiraan oo aniga raa in gabdhuhu aparteen in gabdhuhu meel wasiir noqdeen oo ay noqdeen meel kasta ay taafiyeen oo halka ay ka salaamareen miyay noqdeen بانتا مانتا مانتا ومالي ويني مانتا بانتا مانتا مانتا ومالي تاني مانتا بانتا مانتا مانتا وسيدي مارسو مانتا بانتا مانتا مانتا هلو دبردقو مانتا وسيدي مارسو واسو ويني نا أدوم ويلو يا أنتو صحيحي أي أنت سلقو سندالة نسو قداي سيدادي مارسو واسو ويلينا قار كمي ده هاوين كي كسو قيب غالي مناسبة ده أيام موجي أهمية ده مالين تان هاوين وينها الدوني ده أيو اللي ده هاي هاوين كسو مالي يدا ومالين الدوني ده أردن لغا حسو ومالين نغونا الدوني ده هاكمي ده هاي إنك حقوق ده إن الدين تاين السيسي لكن نكسك عدونك وإن نقول نراعنا أو ماشي لقارة بقارة ما إن شاء الله ما أنت رواي جوغنا كبدا المهار بين مرايان وحنو لنا وسيرة وحنو لنا حلدبانة وحنو لنا قرانة وحنو لنا هاي محوهاي أقون توس الرئيسة قبدا هاله ما هدا أنا إلهي بإستله ميلو البنوا كبودي كرا إن أنا مانتين تناس وردلي يرى ما هوينا mahoyoyina inaynu ka sii wada qayb qaadano maalintii haweenka oo 8da Maarso ah nagu maan walba waynu leenahay diinteena islaamka ayna siisay tani laakiin waxay kaga duwan tahay waa maalinteena xuquuqdeena gaarka ah ayna siiyay hambali aynu leenahay hambaliyo oo aad iyo ku qiimo iyo qaya badan ee dhamaanteenba hooyo iyo aabe iyo walaal iyo wiil kulliba waayo hooyadu waa laf dhabartii dumarka waa laf dhabartii qoyska waa laf dhabartii qoyska sorry ga raali ahaada waxa weeye hadaan hooyo jirin hadaa dunyada ma jirteen baa la oran karaa waayo hadii aan hooyo jirin dunyada ma jirteen baynu oran karaa waayo kulli hooyo wada dhashay ummada meesha joogta ee barbaarisay ababisay hadal intii iga horeysay baa soo afjartay aabuhuna waa laga mamarmaan inaynu isxitiraamno isxaq dhowrno oo qof waliba qofka kale maqaamka uu ku leeyahay siiyo waa wax laga mamarmaana Muuse Yuusuf oo ku hadlay afka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha dawladda Puntland iyo Maama Fadumo Nuur oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Bari ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay dhamaantan hooyana wada dhashay gabadhno aanu dhaxda gabadhno aan la dhalatay marka taas hadalba ma lahan aad baan hooyoyinka ugu faraxsanahay inay maanta maalintoodii tahay soo hooyadu sheegtay dhamaantii waxaan u maleynayaa oo maalintii nisaabkii masxarad yaan la kala harin dhamaantii noo idin ka maad celinaya ka soo qayb galkiina ma rabo inaan hadalkayna ku dheereeyo waxaan rabnaa inaan farxad aan la qaybsano waxaan idin leeyahay 8da Maarso waa maalin weyn waa maalintii haweenku soo baxeen haddana waa ogsiin dhalinyarada hooyaa korisay waxa hooyaa soo saartay harina mayno halgankii horaan loo hinjirayaaba lagu leeyahay gabagabadii isduwaha wasaaradda haweenka horumarinta arrimaha qoyska dawladda Puntland ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse ayaa soo xirtay munaasabada waxaana ay fartay haweenka Puntland inay door ku yeeshaan nidaamka dimuqraadiyadeenta ee la filayo in laga hirgeliyo Puntland saa ogtihiin maalintan sanad kasta waa la xusaa waa u dabaal degnaa waxaan iska wacyigelinaa wixii dhibaato ah waxaan iska wareysanaa wixii tacadii haween ku dhacay waxyaabo badan baa maxan ku raadahay aan xusnaa waxaan rabaa in aan idin ku dhiirigeliyo yaan xisbiyadii waa bilaabanayaan hadda la furi rabaaye yaan xisbiyada leena ka buuxin Cabdirsaaq Cabdulla Faamus Raadiye ee telefishinka dawladda Puntland magaalada Boosaaso